isagoo wanaagsanda odayaalna maantiinba ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Shiine Cabdi Axmed, madaxweynaha dowladda Puntland mudane Sid Cabdulaahi Deni oo weheliyo safiirka dowladda India ee Soomaaliya ayaa magaalada Garoow caasimadda Puntland ka daafuray xuska maalinta caalamiga ee ciyaaraha jimicsiga ee loo yaqaano yoga, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariye Maxamed Saciid Qoslay. Waa xilli hore oo subaxa, waxaa garoonka lagu diyaariyay dhalinyaro Soomaali iyo Hindi isugu jira, iyadoo qorshuhu yahay inay halkan ka dhacdo xuska maalinta caalamiga ee ciyaarta jimicsiga yoga oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Hindiya. Madaxweynaha dowladda Puntland oo uu helinayo safiirka Hindiya u fadhiya Soomaaliya ayaa si wada jira u daafuray xuska maalinta caalamiga ee yoga. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadalla ka soo jeediyay goobta ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Hindida, ayna ciyaartani caafimaad ahaan u wanaagsan tahay aadamaha. Waxbarashada noocaan, nolosha noocaan aada dadku ugu baahan yahay. Waad ogtihiin nolosha Soomaalidu waxay u badan tahay fadhi iyo socod, exercise ay ku yar tahay. Marka dadaaqada ku saabsan wixii caafimaadka saameyn ku yeelanaya inaan horumarna aada bay u fiican tahay. Markaad hadda kadib idinkaa macalimiin noqon doono, mararka dambe idinkaa dadka kale bari doono tan iyo waxa kaleetaba. Marka insha allah waan soo dhoweynaynaa safiirka India iyo waftiga la socdo iyo maalinta yoga day in Garoow lagu qabto waxay astaan u tahay xiriirka ay la leedahay India Soomaaliya, inay tahay meesha ugu horreysay oo xiriir dhaqameed la yeelato Puntland inay noqoto sharaf gaar ay noo tahay. Dhalinyaro fara badan oo India wax kusoo bartay waa dalka ku nool, oo runtii horey kaljarku waa isdhaafsiga kaljarku meesha waa joogay, laakiin inuu intaa ka sii bato oo wixii wanaagsan oo caalamka dhaqaafooyinka wanaagsan inaan soo minguurin oo nolosheenna faa'iido u leh, dhaqamada xunxun oo adduunka naga soo gaarana aan iska diidno, taas wey hadafka aasaasiga ah. Aada u mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen iyo sida aada maaragtay u dhiirigelinaysaan healthiga iyo caafimaadka iyo waxyaabaha ku saabsan sidii horo loogu mar lahaa. Aada mahadsantihiin sashan wanaagsan. Safiirka Hindiya Soomaaliya u fadhiya Ambassador Rahul Jabra ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta ay u dabaaldegayaan shan sano oo xiriira maalinta caalamiga ee ciyaarta yoogada. It's a very special occasion. It's being celebrated for 5 years across the world, but we are very happy that for the first time ever we are celebrating it here in your province and your beautiful city of Garoow. Jimicsiga ciyaarta yoga ayaa intaasi kadib la bilaabay, waxaana dhalinyarada casharo ku saabsan ciyaartan siinayay macallimiin ku xeel dheer jimicsiga yoogada, iyadoo dhammaadkii xuska maalinta caalamiga ee yoga day aanu waraysi la yeelanay dhalinyaradii Soomaalida ahayd ee halkan kaga qayb galay xuskaasi. Jimicsigan ee yoogaha, inkastoo dalka Hindiya asal ka soo jeedo, laakiinse waa ciyaar caalami oo jimcinta qurmaan ka dhexaysa aqoonsan. Marka jimicsiyada kusoo jiitay oo kale jimicsiyo badan baa la sameeyo, kuwa lugaha, kuwa dhabarka, kuwa neefsiga, keebwaadiba soo raka wallahi jimicsi aan la arki jiray moogta lafaha iyo waxaas dhan, laakiin jimicsi aan nafsada nafsada ahayd moogta wax nagu cusub moogta in naafta xitaa ay jimicsi tahay macluumaad ay kor u qaado cisho xoog u cisho. Marka aad buu aboona baa dhihi karaa naafta fiican buu ahaa. Ka waran ciyaarta waad ciyaartay, bal ka waran ciyaarta yoga. Qoslayo waa marka hore nimaha celiya barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij loo baahan yahay oo runtii aad loogu intifaacsaday, sababtoo ah jimicsi dhamaystiran oo dhinac walba ayaa la sameeyey, taasoo jirka nafac u leh qofka bini'aadamkana sidiisa u baahan yahay jimicsi joogto ah. Marka barnaamijkan aad ayaan u mahadcelinaynaa qoladan safaaradda Hindiya oo noo soo qabanqaabiyey, waxaana rajeynaynaa dee say u yimaadeen weeye. Xuska ciyaartan yoogaha dhaqanka u ah dadka Hindida iyo qaar ka mid ah bulshada caalamka ayaa looga gal lahaa
in la isdhex galiyo dhanka dhaqamada bulshada Soomaalida iyo Hindiya waana markii ugu horeysay ee Soomaaliya lagu qabto Maxamed Saciid Qoslaye warbaahinta dawladda Puntland Garoowe